muuqaal dadka soomaaliyeedii aad oola yaabeen oo ay leedahay gabar fanaanada ugbaad aragsan ayaan doonayaa inaan idin daaro. Inuu naftiina muuqaalkan waxaan doonayaa inaan qiyaastaan maadaama sidaa anigu arkay laga yaabaa in si ka badan u aragtay. Gabadhan miyay cabsan tahay mise waa qof caadi ah? Ugbaad maxaa iska bedelay? Walaa kanaa muuqaalkeeda ila daawada. waa lagu xirayaa. Allahu Akbar, dembi baad gashay. Istaghfirullayso ha dembaabin. Istaghfirullayso xadiga dhanba jaalasha dhanba waxaa laga dhigayaa jiirkaygi jaalasha dhanba hudhalaa laga dhigayaa annakaaba uxiisaynaba. Bliis hana la xidho, bliis hana la xidho mawaalinta jaalkii marka lagu dhahaa waxaa kugu yidhi warqadaa kugu taala alaabta irara gutlan isida okay jaalka alaabaa kuu taala jabuuti ma jirto hadda jaalka waa uxiisaysaa jeel baad ooyeysaa waxaad haysaa hala ixro hal mar baa waxaan rabaa please hal mar baa waxaan rabaa inaa maxay ahayd jaalo la igeeyo jeelka waad haysaa halo maqal ma jiraa Soomaaliland oo dhan baa guulaysatay dulkayna wareegay misaana wareegay halay qabto wayo ayigu soo garaacin maanta kale lama soo garaaca albaabade maanta kale dadka gaajo qabataa walaal yibilay naga tahay ya maanta kale muuqaalka fanaanadan ay leedahay ugbaad aragsan ayaa sacadihiis markaan ka soo gudubnay aad loo wareejinayaa oo dadka soomaaliyeed ay wareejinayaan ugbaad dadku muuqaal ahaanta markii la fiiriyo dadka qaar waxay leeyihiin inay cabsan tahay oo iyadoo cabsan ayay life soo gashay dadka qaarna waxay leeyihiin ugbaad aragsan xukuumaddii hore isla markaana soomaaliland ka arriminaysay ayay qayb ka ahayd dadka rida micnaha madaxweynaha haatan la doortay ee maanta lagu wareejiyey hogaaminta isla markaana soomaaliland cabdiraxmaan erro ay gabadhan wadatay marka farxaddii baa ka tanbadatay oo madaxweynihii iyadoo ay soo saaratay ay taageeraysay u gurmatay baa soo baxay oo sidaas u dabaaldegaysa haddii marka ay noqoto ugbaad inay faraxsan tahay oo ay dabaaldegayso markaan aqligan caafimaad qabo aan kaashanno miyay qurux badan tahay inay sida iska dhigto oo cawradeeda bannaanka i keento oo aan arkaynay lugaheeda sida u yaalleen iyo korkeeda kale bodhigeeda kaletaba qof caadi oo caafimaad qabo miyaa sidan samaynayo waan la socdaa ugbaad aragsan waa gabar fanaanada oo soomaaliyeed haddana micnaha dhaqamada ay leedahay markaan dhanka lebiska iyo cowrada aan la asturinin waan ogyahay xaaladda waan la socdaa iyo muuqaal isla markaan ay soo gudbiso laakiin maanta aniga wax kasta og haddana laakiin waxaa aaminsanaa inay wax qaldan yihiin gabadhan balaayo kale ku dhex jirtaa wax kale ayay soo isticmaashay because xitaa haddii ay dhacdo inay dabaaldegayso inay sidan issamayso ma aysan qurux badnayn somaliland macnaha waxaa ka dhacday doorasho aada u qurux badan doorasho runtii ku dayashna mudan oo xitaa koonfurt inay kaga daydaan ay aada u qurux badan tahay ayaa dhacday laakiinse ka la doortay iyo ka wax doortaybo meel ma kala jiraan ninka xilka laga qaaday madaxweyne muuse biixi cabdi xildiid iyo sidoo kale cabdiraxmaan erro laba nin oo meel kala jiraan ma aha waa laba qof oo walaala ah hal meel la kasoo joodaa hal xamiin leh one decision leh weeyaan ugbaad marka inay waxaa samayso runtii anigu ceeb baan u arkaa haddii laakiinse ay nafteeda wax qaldan yihiin oo ay gabadhina cabsan tahay
waxaan dhila kulli reer bay ka dhalatay reer kale aad cishtaan hadii ay farxad xitaa ka tahayna waxaan dhihi lahaa gabadhan kulli waalid baa dhalay haddaa shilig micnaha kari waaseen inaad micnaha fan ka reebto aniga kusoo fanka wanaagsan waa inaad dalay kaa kari waaseen balse iyadu micnaha ay micnaha fafeydkeeda uu noqday maanta laakiin inaad dhahdaan is astura waa waajib ismakaaga saa somaliland iyo xukuumaddeeda inay gabadhan dhahaan is astura culammada sharafta badan ee islamarkaana soomaalida ugu qiimo badan ee somaliland joogto waa in micnaha ay gabadhan siyaan waano wax la yidhahda gain and cancellis because waa waajib micnaha inay saara weeyaan haddii marka waalid ahaa laga dhegaysanaynin zamankan aan ku jirno waalid waxba lagama dhegaysto waalidka wacnaha waa la dulminaya dhibaataa lagu samaynaya gabadha intay nin cadaa iska guurstay reerkooda goonaysa haddii ay dhahdo maxaa maalinkaas waxaa arnaa hooyo soomaaleed oo micnaha ilmaheedu ay dulminayaan waxyaalaha laga yaabo hadda kor waxaa arkay hooyo micnaha dheeso gabadheedu way inkirtay gabadhii hooyeed ka qaylinaysa oo leh hooyadii way isxirtay balaayo dhan baa micnaha shindhiya yaalaan marka waalidka inaad runtii si wanaagsan u ixtiraamtaan oo runtii adeecdaan aad ay u qurux badan tahay qur-aankana waa lagu sheegay baarinimada marka lagu sheegay waa inaa maqashaa hadalka micnaha waalidiinta hadda waxaan aaminsanahay gabadha ayadaa sidaa isku qaabinayso waalidkeeda raallika ma aha laakiin waalidkeeda hadal ka maqlaynin hadduu marka qof waalidkiisa wax ka maqlaynin muxuu ku suntan yahay caasi waalidiin weyaan qofkaasoo galato marka in la isqaqaabiyo waa ceeb aad weyn wax wanaagsan ma ahan wax qurux badan ma ahan ogbaadu kalix ma ahane maanta marka aynu fiirino aalad tiktok iyo waxyaalaha ka jiro runtii aad baa u argixisa waxaan aragnay gabdho soomaaliyeed oo kusoo qoranayaan kala kiciso intay niman lifeon soo koraan isqaabinayaan wejigay qarsanayaan markaasay neekinayaan waxaan loo baahnay isqaabinayaan xumaantii baa badatay zinadii baa badatay munkarka qabiilaysa kala duwan baa badatay dhalinyarta ma aragtay maalinkasta in leeyahay habeel baa soo qarxiyay sababta ma garanaysaan dadkan dad ilaahay ilaa ka hadla lama aha saaad xitaa ma tukanayaan baadi to baadi intaa laga baxayaa muuqaal baa titoga loo soo dabanayaa gabadha waa maray nikiso iyo maray muuqaalka ay nikinaysa ee qorqodhixiso si loo arkaa micnaha inay kalarka muuqaal ku darto isqurxiso filter saarto blaa iska dhigto waxyaalahaasna runtii waxaan dhihi karaa waa musiibo weyn oo ismarkaana aaladan tiktok ilaa ka dhaxalay qof kastoo ciilan qof kastoo micnaha la dulmayo qof kastoo micnaha runtii ka dhacsan nolosha oo cabsan live tiktok uu soo gelaya inaa aragno maalin kasta xumaan zaa'id ah oo xumaantii aad usoo badato aaladan ba inoo fududaysa qofka hadduu soo cabo live tiktok isa qabsanaya wuxuu noo iska sheegaya qofka haddii la dulmiyo maandhaxasa gabar maalinkii live soo gashadhaas diinna ka baxa ilaahay subxaana wa tacaala hana ammaanso aaladanna yaa la israacinaya soomaaliya aaladan yaa la isticmaa micnaha yaa si qaldan loo isticmaalay muuqaalkan aad bala dheeraa saxbi la intanay kusoo gabgeynaya haddii ay tahay marka waad jira kana soo muuqata kaa wasanaya si naxariis leh inaad ku sabirto ka mid noqoto kumanaan kunees marka anigu xiran haddii aad u jirtayna aad ayaa u naxariisantahay.